tartami ninka loo baahan yahay waa deeq darajo youtube-ka adduu in adeerkii siiyey iyo adduu saaxiibkii siiyey iyo adduu lacag qaatay iyo biisada uu sheegayo askarti kenya dharaa biisa ku sheegaa filinkaas aniga ma galne deeq darajo adduu runta sheegaya meesha sharma boy video uu ka duubaya deeq darajaa loo baahan yahay horta iyaala shawrtaa ayaad kalaasho shubataan ma ku sheeka dhaafe sheikhaagu waa kuma shaydaankaagu kululaa shidadaadu badanaa shaydaankaagu kululaa shidadaadu badanaa warheedhe asalaamu allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu asxaabta sharafta leh waa mar kale iyo muuqaal cusub bartan aad iga dhehanaysaanna waa bartiinnii waa barteennii waa barti aynu ku kulmi jirnay waa laakaha media bro aad iyo aad ayaad u mahadsantahay walaalayaal falaha nuuxnuuxiya dhaqdhaqaajiya dhib idinkuma hayso laygtiya sheerkuna waa dhankiinni anigu waa la yaabay horta yaa la shawrtaa ayaad kala shushubataan waa kuu sheeka dhaafay shaydaankaagu shiikhaagu waa kuma war liibaan maxaa kaa qaldan liibaanow abtigan ba-as oo lagu raacshay miyaa abti abtiyow kugu dhacay ma garanayo maxaad qof kasta oo dhiban dhabarka uga laadlaadaa balaayadan dhabarka weyne dhib badana bal aynu dhegaysanna wuxuu yidhi wiilasha barcadka ah cad-da ah fly scotka ah oo kenya joogto ilaa axmed rashiid dhammaantiin aniga waxaa idinka siiya apology oo abtilibana sharmo ha anigu waa ku fahamsanahay safar baa ku socotaa macnaha macnaha meeshaa u socotaa waxaad diyaarsanaysaa sambaati khad weyn baasaa u fitay gogol baa rabtaa in lagu fidiyo lacalacnimada waxa kaa keenaya iyo doqonnimadu waa noocaas bahal waxa ku haysa liibaan qaangaar ah qaangaar war nin walaalka soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo la dhibaateeyey oo dhibkiisii sheegtay oo waxaad leedahay waxaan ka bixinayaa raalligelin baan ka bixinayaa war calaansanidaa waa maxay calaalnimadu maxaa kaa qaldan xaggee wax ka qaldan yihiin calaalnimada intaa la eg oo ku haysa ilaa calaan baa tahay calaan ma taqaan horta doqon baa tahay duufka cuna maxaa kaa qaldan qofka raalligelinta la siiyaa maxaq baad waxaad u lahayd inaad tidhaahdo walaalkay sharma boy dhibaataa kusoo gaartay dhibka kusoo gaartay waa ka xunnahay aad iyo aad baan uga xunnahay raalli ka ahow waxa waxaa ku yeelay waa dad aan wax kala garanayn ama aad tidhaahdid waa walaalaha ama aad tidhaahdid waa tuugo waxaa doontid ku tilmow war adigu bal noocaa doontid u hadlo ma waxaad garan weyday qofkii xaqa lahaa caqsi maxaa kaa qaldan war yaa ilaahay hadda bal ma askarti kenya baad raaligelin siinaysaa abuutal cimrigay noloshay intaan jiray adoo kale mana arag mana maqlin la iigamana sheekayn bini aadan nooca u dhaqmana ma arag war ma qof isagii la dulmiyey markuu yidhi waa lay dulmiyey noocaasaa lay dulmiyey baad isagii waxaad leedahay raaligelin isagii baad iska dhigaysaa isagi baad iska turjumaysaa inaad tahay cuqdaa iyo cawradaaba lagugu celiy dadka yaqaana ma aha sharma boy nin dadka yaqaana ma aha qabiil macnaha miya sharma boy nin yaqaana ma aha askarta kenya nin dadka kale yaqaana ma aha dad bay ishaystaan jambala loo soo tuuray wuxuu sharma boy kenyatiga iyo askarta uu ka sheegana anigoo atilibanaba waxaa ka bixiya balaji man hu adi man hu adigu kaa tahay sharma boy waa wiilka hal hees inta soo qaaday saddex maalmood gudahood boqol kun oo dhallinyaro ay lay dhac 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 boqol kun oo soomaaliya dhac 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 ay usiisay lay oo ku wada faraxsan yihiin adigu kee tahay ma dowladdii soomaaliyaba oo kenya siinaysa raaligelin yaan kuu qaadanaa maxaa tahay adiga macnaha kenya maaha waxaa raaligelinaysaa shaqsi baad raaligelinaysaa inaad iska bereertid baa fiican waadba sheegaysaa waa tegi doontaa tigidku kuu go-an yahay maalmahan soo socdaa tegi doontaa oo waxaad u socotaa kenya marka sambaati baad diyaarsanaysaa laakiin cidlaad ku dhacaysaa cidla baad ku dhici doontaa Sharma boy, I ask you one single favor. Haye. Fanaan Soomaaliyeed, can you be quiet? Just quiet. Ha hadlin. Advisor mali, qofku celiya mali. Okay.
فنان سوماليات باتهاي شرم بوي أفكار حربات فنان سوماليات باتهاي أفكار حربات فنان كسوماليات هدي لا دباتهايو هدي دباتو إي دي من دابية لو جيستو هدي حق لغا قلو أولا دلميو ما أموسيا بل سوماليي عقلي قوني كاني كوها الليو بل فيري واني سوماليات ليبان واني المسلمة وأنا أقول لك أن هذا المشروع هو الذي يحصل على المشروع الذي يحصل على المشروع الذي يحصل على المشروع الذي يحصل على المشروع الذي إلا مانتا ميل باكو دقدقاقيس ميل با ساكو نحن حسنيس انو غران ماي وحيتا نعيمة جوكر او سيدا او عنيسي سيدي بصد ميا اران كرا ما عمتي عد إلا كي هشي سكا على انجنيس إلا نين رقو او غبر معناها هو يسو ماليه سكا على انجيا لما عرق اديك كهر سكا هستا ور تانا وحل يري اهل دوبا احيدين كان اهل دوباتي رضو ما واحد تهريد سعونة مهريد سعونة تهريد هذا عوني تقعنا حاكا غلدا نيو هذه سومالي نمو إيه إسلام نمو إيه فنان نمو إيه كمان دي أهل لقبه يمادو حتى مهريد سعونة هذه حاكا غلدا حان كلها يا هاي وربال دي بيسوق النقو مرايض قادو إسفيري أذيق اللي بانو سيدا إسفيري أو إسقراء إنا نين سوماليات هاي dad kan aad qaladka ka galeysaa inay dad Soomaaliyeed yihiin dadka aad u hiilinaysaana inay askar kiinyaati yihiin sida sheegaysaa dad bal afkaaga ka qaleysaa raali gelin baan waxaan ka bixinaya afqaba loos wuligii allahay hada raganimada kugu yarmiya ma garanayo wax ka qaldanay nin raga damiirkiisu ma siin karo iyo aqligiisu ma siin karo garasho inna lillahi wa inna ilayhi ciidankii dowladda Kenya baan raali gelin وهذا دمنا يسدرر كواليس كدوا تدكو كان يوالا ولا هذا وحو حيابها اسكسي هرمريا اذيك كهرنا لما مقال ما واحد مقال شيء مركو هرال للدفاع كدي مركاسي دفاع الباتيسا الا تيجي باكو قوان تيجي باكو قوان ورنيهو مالين كيدو اذا قبلنا على جنيسي ورئيس لبان كولاياش ايضا مركاس ارمينو كهالديني كالبا لكن ورحدة انتي كده من سينا وحوي هدا و و و اسكو دخيرا طيب معناها على الصعد باكو قد عاي دخيرا بالي هذا واحد سكر قفكو مركي مغفر بالكو قد عو اما مسكح بالكو قد عو اما مارتي لكتو حوغا ماشي فجدي مسكح دو اي كتا قاقضو و دقا غير او تشيرو نوح نوح سيقال سمركو دقا تشيرو ام دينا مسكح داهي wuxuu kala garan waayaa wixii saxda ah iyo wixii qalad ah aqligaagu wuxuu ku siin waayay wiil walaalka Soomaaliyeed fanaan Soomaaliyeed dhalinyaro ah oo madax lagaga istaagay la qubuqujiyay oo dhibaato iyo macnaha silib loo geystay oo ilaa macnaha problemki loo geystay uu kalifay gabar Soomaaliyeed inuu gaarigooda ku dhimato macnaha madax xanuunki stresski loo geystay ما جرم ويدي حتى ما جرم ويدي إن ترى دولار فرد الهو سومالي أردن باكدي بيدي سومالي أردن أو لين نحضي شرم أبوي وحكوا لعي وين تيسي شلي وحد كوت المنطقة غير شبان عكو هذا واحد وصلت من حبره ويل كويري ويل كينا ويل شكله تأكير ميا من كان هاي حاس كله شرم أبوي فيديو تم مسوي دوب كرتين عن أبالتش كأه شرم بوي waxa uu u baahan yahay in la caawiyo la taageero taageero badan uu haysta youth ka dhana jacel fanaan Soomaaliyeed halmid uu u baahan yahay in uu ka laaliyo oo video yar shan wada qeyra Japanka ah uu joojiyo adiga ayaa ku ceshanaya شرم بوي Soomaaliyeed uma bacelinaysay dhalinyarada adaa afkaaga ka cadeynaya dhalinyarada oo dhan inay ninkan taageersan tahay kuwaas oo dhan baa wada taageersan oo wax ka maqlaya adiga ayaa wax ka maqlaysa afar taqimlo iyo إلى أول ببلا كاغا صور دعوي أدو يا بحكم أقلسا محا كاقل دن
ياكو عشان كرا أديك إلا وأديك هيريدي سعناها آه دليو سيدا السودان أديكو ديب السؤال قف إبن أو ولالك هسيد إبن تيادا كلا محال لغو أركي وايي قف صوماليات أو أد حتى إسكم إسكم إبادتا هاي سنين أما بيسي معنا قف إبنين أدوكم واحد شعشة هي قف إبن إلى سيماكتي قف إبن إلى إسكم مابتي ما إنت هساق قراش هذا عقلياكم إنت هسكسي شالي نعيم تشوكر وإذا هلك إسكم تشوكتو أن إن الله هلين دول من إنكو آيه بعد هذه يعني عيوة سيدو مرتبة بب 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 إن مغفرد مغفرد بيعلك وقول لعي بي عدين قطع وقبر ولاشا وقبر عيش وملحتهين وقبر لين عكستا أدو لا لكتهين وحس لجل جلتين أصحاب أهيدين بي نين إسعايين أضاوة شيء كذي بأذى لو ريغيبا أوكي شرم بوي رقب إسهيان شرم بوي oo fanaas Soomaaliyeed oo atilmaamaysid dhalinyarada Soomaaliyeed oo inay jeceshahay ayaad waxa uga heelinaysa Kenyaati afarta qiblo iyo albaabada bal kaaga soo dhacday wax kale ku oran maayo aqli laawo iyo damiir laawo ah sida isu dhaan amus ninka loo baahan yahay marka waa Sharma Boy ma ninka wax og Sharma Boy wax leh loo soo sheegay mu saaxiibka iyo oonaya isoo waayo saaxiibka iyo oonaya bisa دقيقة كدب وسوق اللي دونا وحا أران الله هاي بالغاربة إن شاء الله انت أسألك سوق قبل قبلين يا وحايدك قلت يا سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته.